ومركي ugu horeysay oo shir noocan oo kala ah uu uga furmo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose daladaha aan dawliga ahayn ee maamul goboleedyada dalka warmurtiyeed ka soo baxay shirkii saddexdii maalmood ee la soo dhaafay uga soconayay magaalada Kismaayo daladaha bulshada rayidka ah ayaa waxa uu akhriyay warbaahinta Faisal Ahmed Nuur oo ah u qareenka dalada aan dawliga ahayn ee dawlad goboleedka Jubbaland ee Junsa shirka waxa uu ugu baaqayaa dawladda federaalka ah iyo dawlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba in ay taageeraan tixgelinna siiyaan daladaha aan dawliga ahayn ee ka hana qaaday dhamaantood daladaha oo ka hana qaaday dawlad goboleedyada dalka si xal loogu helo caqabadaha haysta sida Sosensa oo ah hay'ad kaligeed ismagacaawday meel iyo matashana ayna jirin kana soo horjeeda nidaamka federaalka ee wadanka ka hana qaaday shirka waxa uu ugu baaqayaa hay'adaha dastuurka sida wasaaradda dastuurka federaalka guddiga dastuurka iyo wasaaradaha dastuurka ee dawlad goboleedyada iyo guddiga madaxa banaan ee dastuurka in la dardar galiyo hanaanka dib u eegista dastuurka si loo helo dastuur ku yimaada hanaan afti dadweynaha Soomaaliyeed shirka waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka ra'iisul wasaaraha madaxweynayaasha dawlad goboleedyada iyo guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka si looga dhabeeyo go'aankii ahaa in 2020ka Soomaaliya laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah sida awgeed daladaha aan dawliga ahayn ee dawlad goboleedyada waxa ay codsanayaan in laga tala geliyo hanaanka doorashooyinka dalka dalada aan dawliga ahayn ee dawlad goboleedyada oo ku shiray magaalada Kismaayo waxa ay ku midoobeen dalad aan dawli ahayn oo dawlad goboleedyada dawladda federaalka ee Soomaaliya Somali Federal Non-State Actors taas oo leh maamul hal sano ah oo ku meel gaar ah waxaana gudoomiye loogu doortay Qadar Maxamed Faarax oo ah gudoomiyaha dalada Gansa ee Galmudug ku xigeen waxa loogu doortay Cabdiqaadir Sheekh Ali Baraka oo ah gudoomiyaha dalada Sosensa ee Koonfur Galbeed halka xogayaha guudna laga dhigay Maxamed Naasir Axmed Cabdi oo ah gudoomiyaha dalada Junsa ee Jubbaland iyo Lobin and Advocacy laga dhigay Cabdullaahi Cabdi Bariise gudoomiyaha dalada Hinsa ee maamul goboleedka Hirshabeelle ugu dambeynna daladaha aan dawliga ahayn ee dawlad goboleedyada waxa ay soo dhaweynayaan heshiiskii horodhaca ahaa ee ay gaareen dawlad goboleedka Galmudug iyo Ehlu Sunna wabillahi tawfiiq Abdullaahi Xuseen Kiilaas telefishinka caalamiga Ariel Kismaayo